سؤال هرت يا يري رب ما جرنا يا إن شاعل طب هانتي أنا موي ماشي أي كتمة فكرة داسي بس وحان أوجها يرجع إنا يهين قوة وقدرنا يا شاعل كله بتوضا أنا مرة رفعت كأوبضان ما دون دليل إلى فير تاريخ ذا قيس يوليل يا أود بتوضا شاعل ك طبعا قيس وود أنتي شاعل وقبل ليلة درت هذا يا كلو دون إسا روميو يو جوليت طبعا روميو يا أود أنتي شاعل كدمنا جوليت نواس كده بدشي سومان لكن قف أقوله يا أنت وحوا روميو ياد كلو دونيسا وانكو مغلي هادو حالي لها هاي بوداري يو هلان وارون تالا واسيد اسبالسة يا اودن تي جعيلك بوداري يا اودن تي هادو يا لو شيء نمانكو انيسان جعيل غرانينين نمانكو كوا اوداران اي جعيلك او دبتولا اونا نفسد دولا اخرى ميقول عسان تاي مداس هادو كالينو بلونو فيديوغا أمل تألق وارتقى مثل النجوم محلقة. السلام عليكم وأتكم حسن تهي دعوش هذا موقال كان كسو دوو فكرة magacay waa Yusuf Sakeen qof ayaa isoo weydiiyey wuxuuna ugu yiri ayub sanku ogaan kara qofka aan jeclahay ma jiraan calaamado aan ku garan karo inaan qofkaasi jeclahay hadaba adiga hadii aad isweydiinaysaa su'aashaas oo kale waad doonaysaa inaad ogaatid in qof aad jeceshahay in kale ama calaamadaha lagu garto qofka adiga aad jeceshahay hadaba muuqaalkan adiga ayaan kugu talagalnay waxaan kula wadaagi doonaa shan calaamadood oo aad ku ogaan kartid in qofkaasi adiga aad jeceshahay qofkaasi inuu yahay qofka uu qalbigaaga doonayo calaamada كواد وحد كدرة ميسا راحه مرك الله هذيسي قفان وحد جعشها مر ورب إن الله شيء كيستيت مرنا كمدالس إن الله هذا شيء مر ورب وحد درة ميسا إن وقت وكويريا وحاليا وإن أسلو هذا شيء ساعة أوردن بس وحي كلتها ساعة هذاسي مدة طويل قفان وحد كدرة ميسا راح هذا وحد كعب سنة سيد مشران سيد ربت إياه وهذيسا مرك قفك أت سيد كدرة ميسا أوردن مرنا بكدال إن الله شيء كيسيجيسا وأت فرح داس أوردن ودرة ميس مرك kala sheekaysanaysid ugu qofkan inaad jeceshahay calaamada labaad waxaad jeceshahay la joogistiisa waxaadna ku dareemaysaa farxad aan caadi ahayn markaad qofkan la joogtid waxaad dareemaysaa farxad aad u weyn ma jiraan wax ka maqan adduunka oo dhan waxaadba u haysataa inaad haysatid wax walba aad doonaysay marka aad farxaddan dareentid oo aad aad u jeceshahay qofka inaad mar walba la joogtid oo aad mar walba aragtid ugu qofkan inaad jeceshahay calaamada saddexaad waad u xiisay in badan xiisayntu sideedaba waa calaamada jacaylka soomaahan qofkaad u xiisaysid macnaheedu waxay tahay inaad jeceshahay haddaba qofkan waad la sheekaysanaysaa ama waad la kulmaysaa haddana muddo yar kadibba waad u xiisaysaa waxaad jeceshahay inaad mar kale u laabid inaad mar kale la sheekaysatid inaad mar kale la joogtid inaad mar kale aragtid marka aad dareentid xiisaha aan dhammaadka lahayn ugu middaas inay calaamad u tahay inaad qofkan aad u jeceshahay calaamada afaraad waad ka fikiraysaa mar walba wax walbood ku mashquul santahay wax wadbu aad samaynaysid waxaa arkaysaa mar walba qofkaasi inuu maskaxdaada ka dhex guuxayo waxaa arkaysaa qofkaasi inuu maskaxdaada ka shidan yahay mar walba waad ka fikiraysaa mar walba wax walbu aad samaynaysid waad ka fikiraysaa mar walbana waxaa arkaysaa fikirkaaga inta ugu badan inuu qaatay qofkaas hadaba waan kaa fikirayaa macnaheedu waxay tahay waan ku jeclahay qofkaad in badan ka fikirtid waad jeceshahay calaamada shanaad waxaad ku celcelisaa magaciisa ama magaceeda mar walba xitaa mararka qaar adigu oodan ogeyn ayaad waxaas arkaysaa inaad qofkaasi magaciisa ku dhawaaqday inaad u yeerisid ayaas arkaysaa kaba dhaaf marar qaar waxaa laga yaabaa inaad saaxiibadaada ku dhex jirtid oo aad doonaysa inaad qof u yeertid oo aad ugu yeerisid qofkaasi aad jeceshahay magaciisa ama magaceeda haddaba marka aad isku aragtay calaamadan inaad ku jeceshahay mar walba inaad sheegsheegtid qofkan magaciisa oo aad mar walba carabkaagu uu saaran yahay qofkan magaciisa ama magaceeda ogow inuu jeceylku hayo oona qofkaasi jeceshahay haddaba sidaan waxaad ku haysataa shan calaamadood oo aad ku garanaysid qofka adiga aad jeceshahay haddaad isku aragtay calaamadan ogow qofkaas inaad jeceshahay waxaana kugula dardaarmayaa inaad u sheegatid jeceylkaaga intaan qofkaasi lagaa dafin waayo ma jiraan wax ka xanuun badan qof aad jeceshahay oodan u sheeganin kadibna qof kale u sheegta oona sidaasi aad ku weysid jeceylkaagii nolosha haddaba tan iyo intaynu goor kaga kulmi doono hadduu alla weyne ogolaado waa saaxiibkaaga guusha oo kuleh mar walba mahadsanid hana hilmaamin weligaaga جعل الآن وانر الآن الغيم حتما ينجلي والشمس في جوف الظلام ستنتصر.